magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa lagu xiray Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare ku xigeen ka soo noqday dowladda Soomaaliya. Maxamed Cumar Carte ayaa la xiray xilli uu ka soo laabtay safar dalka dibaddiisa ah. Waxaana saraakiil telefishinka CBA xiriir la sameeyey u xaqiijiyeen in la xiray Maxamed Cumar. Sababaha loo xiray ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa lagu sheegay baasaboorka diblomaasiga ee madaxda dalalka sare ka haya Soomaaliya ay ku dhoofaan oo Hargeysa kala soo degay. Maxamed Carte ayaa xildhibaan baarlamaanka ahaa Soomaaliya, wuxuuna iska casilay xilli uu aabihii Cumar Carte Qaalib Hargeysa ku geeriyooday. Xilligaasoo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu cafis madaxweyne u sameeyey. Safarka uu Hargeysa ku yimi Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa lagu sheegay inuu kaga yimi dalka Turkiga iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xukuumadda Soomaaliland ayaa weli ka hadal xadhigga Maxamed Cumar Carte Qaalib. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.